wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdisaciid muuse cali ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda itoobiya u jooga soomaaliya cabdulfataax cabdulaahi xasan mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo kuseeya soomaaliya iyo itoobiya taasi oo ay gu horeyso adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dal sida dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ugu horeyn safiirka dowladda itoobiya ayaa wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ugu hambaliyeeyey xilka wasiirnimo ee loo magacaabay isagoona la wadaagay salaan iyo hambalyo uu ugu sido dhiggiisa dowladda itoobiya waxaana sidoo kale wasiirka iyo danjiraha kulankooda ay kaga hadleen waajibaadka shaqo ee ciidamada amisom iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo qaaradda وزير عبد السعيد <سؤال> موسى علي أياد جراها دولة إثيوبيا أو بلن سوماليا أي حاجن تحرير كدولة إثيوبيا على اللي هاي لأن إثيوبيا سدوكا أو ديسا أي وقت والبقرة تاجن تهاي دولة سوماليا دولة إثيوبيا أي وحاي كم تهاي دولة حرير كصاحب دولة سوماليا مريان علي نور مارزا سي بي تي في مغدشو hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoadolar oo kiya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash isticmaal shabakada ugu ballaarhan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig ideed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba afargeestayo